shirkadda dhanka saliidaha ee Botramin ayaa shaqaalaheeda magaalada Hargeysa uga furtay tabar ay kor ugu qaadaysa aqoontooda, waxaana kulankaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiinta sarsare ee shirkaddaasi iyo badi shaqaalaha kala duwan ee shirkaddaasi. Ugu horreyntiina waxaa halkaas ka hadlay Cali Nuur oo qaabilsan shirkadda Bariga Afrika. Waxaanu tilmaamay in shaqaalaha la bari doono faa'iidada ay saliiddu leedahay gaadiidka kala duwan. Dhankiisa isaguna waxaa halkaas ka hadlay maareeyaha guud ee shirkadda Botramin, Axmed Cabdalla Yaxya, oo tilmaamay tabarkani iyo faa'iidada kala duwan ay shaqaaluhu ka heli doonaan, isagoo sheegay in aanu ahayn tabarkii koobaad ay u furaan shaqaalaha kala duwan ee shirkaddani. Workshopkan maanta waxaanu qabanay si aanu aqoonta shaqaalahayaga ugu sare ugu qaadno, oo kana noqon doono mid joogta ah oo yacni aanu waddanka ka qabanno sanadkii matalan 3 jeer ama 4 jeer oo kale. Sida loogyahay wakiilka shirkadda Botramin ee Soomaaliya iyo Soomaaliland waxa weeyaan waa shirkadda Abco. Intay munaasabadaas socotay waxaa la kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiinta kala duwan ee shirkadda Botramin, iyagoo ka hadlayna waxay yidhaahdeen seminaarka waxyaabaha laga faa'iideysan waxaa ka mid ah gaadhigaaga inaad u doorto saliid wanaagsani, inay almost ay gaadhigaaga kuu seefgaraynayso lacagtiisii in leeg, oo waxay yidhaahdaan khubaradu 500 ayay tahay lacagta saliidda intaad ku shubaysid gaadhigaaga intuu nool yahay, laakiin saliidda wanaagsan waxay kuu seefgaraynaysaa 500 kale lacagtaadii. Maanta halkan waxay shirkadda Botramin ugu siisaa training anagoo shaqaale Abco. Waxaan umaleynaya waa markii labaad. Mar dambana insha Allah waxaanu ku soo kordhin doonaa macaamiisheeda. Waxaan ka socdaa xarunta Muqdisho ee ku leedahay shirkadda Botramin. Saliidda xagga aad baa loogu isticmaalaa, iyadoo mar dhow la geeyay dadku ammaaneen. Waxaan rajayn doonaa micnaha mustaqbalka dhow iyo midka fogba in ay noqon doonto guud ahaan mid laga isticmaalo gudaha Muqdisho iyo Soomaaliya guud ahaan iyo Soomaaliland kulli. Halkan maanta waxaan ku qabanay seminaar loo qabanayo shaqaalaha shirkadda Abco. Abcona dabcan waa wakiilka Botramin ee Soomaaliland iyo Soomaaliya. Imikeedana waxaan furnay qaybta Soomaaliya oo shaqaalaha noo joogaan imika. Ismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.